kulanti wanaagsan dhegaystayaal, idilkiinba halkani waasha bakada wararka qurba jooga Soomaalida, somalidiasporanews.com. dhegaystayaal, waxaa dhowaan ay mucaaradka jamhuuriyadda Jabuuti ku baaqeen isu soo baxyo ay ahayd inay qabsoomaan maalinimadii jimcaha eena dhaaftay. Isu soo baxyadaas ayaa baaqday kadib kolkii xukuumadda Jabuuti ay shaacisay in la mamnuucay isu soo baxyada kadib kolkii ay khasaare fara badani ka dhasheen qaar hore ay u qabteen mucaaradka Jabuuti uguna qabteen jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba si aan xaaladaha wax ugu ogaano ayaanu la xiriirnay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Yaasiin Cilmi Buux, oo aan ugu horreyntii weydiiyey bal inuu inoo soo koobo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee dhanka jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirkuna waxa uu yiri: bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullah. Fursadan aad siisay horta waxaan dhalayaa walaalilaa salaamo dad wixii ka dhegaysanaya kalada ku nool reer Jabuuti iyo Soomaali dhammaantiyada. Labaad, xaaladda Jabuuti sidaka way wanaagsan tahay, jado magaranaysa waa iska degan tahay, wax dhibaato ah ma jiro oo magaranaysa noloshina sideed caadigii iskaga socotaa. Wax deelada walwalo oo inaka way soo socdaan oo way dhacayaan oon leenahay oon garanayna ma jiro. Ilaahay baa caadada qeyb oo garanaya isagu waxaasa qeybay waa gartay. Waxaa jiray in mucaaradka Jabuuti ay ku baaqayeen maalmahan baysa soo bax lagu waday jimcihiina dhaafay in uu ka dhaco Jabuuti. Dowladduna dabcan waxay soo saartay qaraar ay arrinta ku hor joogsatay. Maxaa u sabab ahaa inaad dadka ka hor joogsataan isu soo baxa? Waxaa dee horta dalka wax ka mamnuucaya ma jiro, sharcigu iyo dastuurku way ogol yihiin in dadku iska soo banaan baxaan qolka ay doonaan. Hase yeeshee de wuxuu haddana sharcigu bixinayaa dowladdu qolka ahay oo ay aqriso inay isku soo baxa. Waxaa aqal dhexdiimaha waxa lagu shirayay waa dirag waxa loogu soo baxaye. Dhibaato inuu u leeyahay dalka iyo nabadgelyada iyo dadka iyo dadka ka kale ee magaraysaha xoolahaba, dhibaato haddii uu leedahay dowladdu way qaadan kartaa qaraar ay garaaxo ka joojiya oo dee magaraysaha iyaguna dhicin isku soo banaan baxaas. taas waxay ka timiday 18-kii bishan bishii hore Febraayo. Waa dhacday in ay mucaaradabo kadibna ay dhibaato keentay askartii iyo iskoorimaadiin dadkii halkaasi ku banaanbaxay. Markii dambena dadku ay fakayso magaalada Galeenka ay ka tageen halkii banaanbaxay, cadhadii inay aqallo gubeen, baabuuro gubeen, ay aqallo jijibiyeen, dad ay dhaceen magaranda tukaanay dhaceen, maxay dhul iskoolada amba lagu daweeyey ay jijibiyeen, ay wax ka gurteen. Dhibaato weyn baa dacaanka ayaa dhacday. Waxaan dhaqan u leahay waayo awalba way dhici jirtay isku banaanbaxyadu, laakiin sidee weligeed banaanbax sidaa ku dambeeyey maanaan arkin. Shaday toban cisho kadib waxay soo dhigtay ragga walaalahay iyo hadana waxay yidhahdeen waa ku celiyeen dhacdii oo kale, iyadoo dee weli dhibaatadii weli afkii ay taallo oo aanan nin dadkii dhibaatada loo geystay aanan dowladdu ay weli magaraysa ay qaraar ay qaadan aanan la wada ogeyn inta ay dhibaato inta ay tahay inta laag tahay oo guddi la sameeyey baa jirtay oo loogu talagalay inay soo wada ururiso wixii dhibaato dhacday. Waana soo celiweli iyaduna shaqadeedii aanan dhamin ayay yidhaahdeen dee waxaan tu kale iyaan qabanqaadina oo magaraysa iyaan ka sameynayaa bisha afarta maas dowladdu kooxa ay siisay ay magaranaysaa dhan walba ka rogtay. Waxay ka tagay raggaasi waa dee waxba laydinma diidan ee alaabtan jimcahan ma dhacaysa dib u dhigta iyo ka jira oo magaranaysaa waqti kale ka dhigta oo ka daaya jimcaha. Nasiib daro way diideen oo waxay yidhaahdeen waa wadayna, laakiin sida haddana waa wadana ay ilaahiyna wax kale oo magaranaysa qaban qaabisha dadka kusoo kicinayna maay jirin. Dadkuna way garteen inay kol hadii wixii ay mamnuuc tahay, shacbiguna way garteen oo way ka xareen arrintaasi. Nin walba xabadiisa iyo iska fadhiyey. Dowladduna umay baahan bay taalna umay baahan ay dadka ku maquulisho ay xaafadaha ku geliso ay fadhiga ku tiraaho. Waxay dee noqotay wax wanaagsan oo lasoo wada gartay oo magaranaysa hadday mucaarad yihiin iyo shacbi hadday tahay iyo dowladba inay dadkii loo jeeday wanaagsanaa ee baashaasi lagaga hadi lahaa iskuma soo banaan baxaas la mamnuucay hal la daayo leedii dhibaatada keeni lahaa lagaga joogsaday.
بيتعلوا على شرقنا وعلى أمد الجيبوتي رجع قلنا والله أن عارك يقول عارك يتجوز شيء على مدار الساعة سدي أي راديو يشيء تلفزيون أو شيء ده يعني كوب كسر يعني كسر كذا يقول يتجوز شيء يو مدار الساعة ده نلا كرتير ويقول يقول شيء سلا وراسن بود على مدار الساعة أنا ليش كذي دين كوكا مدار الساعة سلا دراد جو بقته waagartay laakiin saacad wasiir waxa jiray in dareenaha in markii hore aad ogolaasho aad bixiseen ah in isu soo baxyadaas ay socdaan kadibna aad arrinka ka noqoteen oo mamnuucdeen in la isu soo baxo oo deetana laga baqday in la isku dhaco oo shicibkuna marka ay qaar sida ay ku joojiyeen inay soo baxaan balse ay doonayeen inay soo baxaan arrinta iyada maxaa ka jira mada sida waxaan qabtay walaal ma dhanno oo waayo cid cid qofkii hore qoraatay qofkii dambana ka noqotay ma jirtay qofkay soo qortay warqadda dawladdu waqti bay soo sheegtay inay ka xifirto dhowr cisho qofka dambayd warqadda loo qoro waa wax qoraal ah waxay qoraal baa la soo siiyaa waxa dawladdu qoraal ku siisay inay arrintaasi ay weydiisanayso in dib loo dhigo maahay wax inta loo ogolaado qofkii dambana laga noqdo dadka arishiyeen maharadiy waa la oran karaa waqtiga ay dawladdu ay iyagu ku amduulayaan waqtiga ay dawladdu u soo sheegtay maalin kasta ka dhabay loo soo sheegto waqti dambe loo soo sheegto oran karaan laakiin sidii ma oran karaan ma garanaysaa adii lahayd ee dhigay yahay waxa tolo ma ogolaado ba qofkii dambe la jiray qaaday waa waxaan lahayn waa gartay saacad wasiir adigoo maasan wax kale oo jiray eedeymo mucaaradku ay xukuumadda u jeedinayeen khaasatan ciidamada amniga iyo wasaaradda aad madaxda ka tahay arrimaha gudaha oo ah inaad qaadaysay tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo amaba lagu qabqabtay dad markaad damacsanaa ama aad ku tuhmaysan inay abaabulayeen ama ay ka dambeeyeen isu soo baxyada oo qaar ay dad fara badani ay xidhan yihiin eedeynta maxaad uga jawaabaysaa saacad wasiir walaal qof waxbaa qorin doontaa laguma xidhdhaqo oo anagu sharcigeedu kuma jirtaasi dad mala garanaysaa la qaqabtay oo shirka waxaad ka qayb geli jirtiin ma garanaysaa maahay mudaaharaadkaba ka qayb gelishiin sidaa daraaddeed yaan ishii qabanaynaa layidhi ma jiro oo anagu ma ogi oo mana jiraanna wax dee ciida kale ay u baahdaan inay qaqabtaan maay jirin dadkuba dadku qofkii raadiyoga looga sheegay iyo telefishonka looga sheegay inay mudaaharaadka ay dawladdu maamulo ayna ogolayn ayna sharci ahayn oo qaar sharci ahay tahay qaar sharci ninkii wixii aan ahayn ninkii sameeyana inuu dhibaato la kulmayo oo xarig iyo magaraysaa maxkamad la taagin iyo dhibaato waxay weymarayso sidii sharciga ku qoray qofkii loo sheegay dadku way iska garteen oo iska fadhiyeen xaafadahooga maxaaydee dadkan kale ee madaxdoodina sida anugu aan qabo kuma ay magaranaysaa kuma ay qasbin looba ilaana inay soo baxaan kolkaa wax laysla horyimidaba ma jiro oo waxaan dee maa hadday sidaa yidhaheenna waxaan malaynayaa waa si maxaayda reel caamka ay dee xukuumadda iyo dawladda uga jiraan laakiinse dee sidaan u taa kolka aan wada joognay dadkaasi waa dad aan wada joogno oo wax dhibaata ay iyaku galeen oo si looba laa soo baxay yidhaheenna ma jiro wayna ogyihiinna inay magaranaysaa inkastoo carab ugu horeys ka siisay magaranaysaa ilooba ilaa waa soo baxayna ku tacdiyeen oo iska diidana iska dhigeen haddana waxay kolkay waqtigii wuxuu tusay kolka ay dadku ka bateen intoodii dadkii shacbigoodii ee militaaradoodii kolka ay iska fadhiyeen iyakuna way garteen inay dariiqa xaqa ay tahay dariiqa walaashana ay tahay magaranaysaa iska hor imaad la iska hor yimaadana ayna ahayn dowladdana u wanaagsanayn shacbigana u wanaagsanayn iyo kale ay u wanaagsanayn waxay ila tahay waxa lasoo oran gartan bay ila tahay wax dhibaato meelba ka dhacay ma jiro iyo waxaan lay leeyihiin waxbaa dhacayna waxay taawan waxaa reel caamka kaga dilayaan dawladda wax dhacay haba yaraatiin ma jirto waa si wanaagsan saacad wasiir dhanka xukuumadda waxaa la sheegayay beryahan inay jireen wadahadallo aad doonaysaan ama inaad mucaaradka soo dhaweysaan oo aad xaaladan iminka jirta iyaguna ay doonayaan inay ku mudaharaadaan idina aad leedihiin dhibaataa ka dhalan karaysa aad joojiseen in laga wada hadlo taa ma jirta iyada wax dhaqdhaqaaqa oo wada hadal oo si arrintan xal loogu helaa oo ay xukuumadda dhexdeeda ka socda miyay jiraan walaalii xukuumaddu way u furan tahay wadahadalka
annaka waxa ay tahay loo taayba magaalada sharaaca waxa loo tahay wax wax rasmi ah in qof walba uu hadal doonayo oo magaalada sharaaca baraha wadanka nagala sheekay sharciga badan aan diyaar u nahay ragga walaalaha ee magaalada sharaaca macaalisuna cadow ma aha inoo waa dad walaalana waxaan isku dhaafsanahay oo fikir baan isku dhaafsanahay waana wada sheekaysan karaa waa wada sheekaysanaa waa la is arkaa haddii aad samgay tahay haddii beero tahay haddii dabad tahay ba haddii meel kale tahay waa la is arkaa sheekadu way jirtaa laakiin sidee waxyaalaha aan isku jiidanahay ee magaalada sharaaca ay la weydiiseen waxyaalaha anagu iska aan ogolayn baa jira waxyaalo aad magaalada sharaaca la ogolaanada jirno sidaad ku qayb doonayaan inay iska soo baxaan aad ay samaystaan barnaamijyo oo magaalada sharaaca ay deeqeyn ku sameynayaan waa la isku ogoliyay wax dhibaato lama jiro nolosha reerka iska wataan mabaadidooda inay hirgeliyaan ay adkeeyaan ay dadkooda ka dhaadhiciyaan iyo iska wataan wadahadalkuna wax wada jiraan oo had iyo goor anagu aan u furannahay dowladda haddaan nahay had iyo goor aan u furannahay inaan la sheekaysano inaan magaalada sharaaca waxaan wada leenahay dal baan wada leenahay calan baan wada leenahay dadkaan wada leenahay inaan wadajir wax ugu wada samayn karno oo wixii aan ku kala duwannahayna nin walba uu fikraddiisa dadka sidaa uu doonayo ee ugu wanaagsan lamadi ku jirta ee caqli ku jiro oo uga dhaadhiciyo yaan aaminsanna waa si wanaagsan sacad wasiir waxaa jiray in saxaafadda jabuuti ay daabicaysay baryahan in khilaaf xukuumadda dhexdiisa uu iminka soo baxay oo ku wajahan mucaaradka sida loola hadlayo iyo xiriirka lala samaysanayo oo arrinta maxaa ka jira iyada xukuumaddu iskuma khilaafi karto oo waa laga wada hadli karaa oo magaranaysa dood baa ka dhici kartaa dhexdeeda laakiin se laysuma khilaafsanaan karayo oo de xukuumaddu waxay leedahay madax quraatay leedahay isagaa de qaraarka qaata oo kolka uu qaraarka guryada ka un baa lagu daraacay oo lagu wada shaqeeyaa ee xukuumad kala jeedo oo niba dhar ulaca madayo ma dhici karayso oo dee waxa sidaan ay u samaysan tahay xukuumadda iyaduba sheef ba leeda oo sheef ka un baa aakhirka kolka uu qaraarka qaato ka un baa la ayilaa lagu wada shaqeeyaa ee nin istidi karayo oo isagu isa u gasha karayo oo aniga afrikaka guurida ah iyo asuurta guurida ayaan kula shaqeyn karaa dadkaa kale oran kara ma jiro jeeg waa xukuumaddu waa si wanaagsan sacad wasiir waxyaabaha saxaafadda jabuuti ee qoreysa waxaa kamid ah in tiro wasiiraha oo marka qaar la leeyahay waa ilaa saddex oo aad adigu ku jirto in cabasho ay ka timid dhankiina oo markaa ayba dhacdayba inaad gudbiseen madaxweynahan aad u gudbiseen codsi iscasilaada oo xitaa aad la kulanteen safaaradda maraykanka oo kale iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee jabuuti joogta arrintaa maxaa ka jira subxaan waxa waxba jiraan waxba kama jiraan oo dee wala waxaan anaku u imada anaba inaan anaku ma nihin afhayeenki oo afhayeenka mucaaradka ma nihin xusbi baan ku jirnaao xukuumad baan ku jirnaao madaxweynaan la shaqeynaao dee waxa maxaa ururka madaxweynaha la shaqeeya ee maxaa isku taga ayaa ku jirnaa wax dee waxaan ay dadku iska samaysanayaan unbay tahay dacayad unbay tahay laakiinse waxaa ka jira walaa aniga walaalaga saaxiibada ay isliyeen habayaaatbjiwaarshlaskardad ma jiro oo waayo ma garanaysaa waxay iyaku barnaamij ay walaan oo waxaaba hadda wanaagsan oo ilooba ilaa inay dowladdu qaadatay ku gabtay un anagu sidaa ku odhan karnad ma dhicin oo dee wax dhacayna maayo wax jirana maayo waa hagaag dhegeystayaal intaa waxaa ku eg waraysigii dheeraa ee aan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Jabuuti mudane Yasiin Cilmi Buux. Haddaba intaa kadib ayaan